kulanti wacan oo wanaagsan markale asxaabay kusoo dhawaada caawa haddii ilaahay idmo video aan ku baran doono sida luqadda computerka uga bedeli kartid sida aad luqadda computerka uga bedeli kartid muhiimadda luqadda computerka uga bedelaysidna waxay tahay waxaa laga yaabaa inaad meel joogtid oo just like weli wadan aadan la qabsanin ama aadan rabin luqadaas oo soo aad xoogaa fahmi kartid inta badan ama dadka dhan wada fahmi karaan aad ka dhigtid sababta markasta computerka option waxbuu ku keenay doonaadan marka waxyaaba qaar uu ku keenana waxa u baahan tahay wax aad dooranaysid macnahooda inaad fahamtid si wax og yaraan fikirka qabtid waxa okay dhehaysid ama cancel aad dhehaysid si waxyaaba qaar aad u baahan tahay cancel ama delete isaga dhigin ama isaga tirtirin oo jeclaan lahayn 100% update-kaas inuu luqadeena ku jirto Soomaaliga oo just like anaga af Soomaali ka dhigan karna computer laakiin nasiib darro weli af Soomaali ma ku jiro inkastoo Google lagu soo diray af Soomaaliga laakiin hadda weli Windows kama lagu soo darin waxaan rajaynayaa si wanaagsan in lagu soo daro so asmore aadi luqadaada ka shaqeysid waa asmore wadanka horumarisid wax walba horumarisid anaka ahaan waan kaleeg tacliin sababta aan marka hadda dhiirigelinayna af Soomaali wax ku sameeyna ama af Soomaali wax ku sheegnana waxay qayb ka tahay rabitaanka aan rabno inaan kor u qaadno luqadeena inay kor u kacdo anaga Soomaali ahaan aan kor u kacno hadii Ilaahay idmo macna ma laha meesha aad joogtid laakiin mar walba waxa tahay adi waa tahay so waqtigeena qaaliga waa idinka mahadcelinayna 100% so hada bilaabin doona hadii Ilaahay sida computerka luqada uga bedeli kartid waxyar ka hor bilaabay ani ahaan oo luqad wada jinayo way deganayo hadii meeshan way download gareys ma la hada ujeedid 47 oo maray lana xogaa waqti u qaadana marka luqada bedelaysid waqti u baahan tahay so laakiin hada waa soo bilaabi doona markii koow meesha ka bilaabi doona so si aad u bedeshid luqada waxa u baahan tahay inaad marka hore tagtid marka hore waxa tagi doona hadii Ilaahay start menu-ga start bottom-ka ama calaamadan Microsoft-ga ama adi waxa u taqaanid kale hor calaamada meesha sahan mar click siin doonta update aad qori kartaa hadii rabtid update oo qori kartaa update marka aad qortid wax walba update oo just like ku saabsan oo ku keeni doona hadii Ilaahay idmo so Windows update check for updates oo ku keeni doona anaga Windows update waxa aragno laakiin waxa laga yaabaa adiga computerka in aan Windows update ka ogol update aanu ka ogolaanin oo aanu ku ahayn English oo luqad kale ku yahay then luqad kale hadii ku yahay waxa laga yaabaa in update ka ogolaan waayo oo wax kale inaa qortid oo baahatid so ayadana waxa tigi doontaa hadii Ilaahay startiga dhihi doontaa startiga hal mar imaan doontaa marka startiga imaadid control panel startiga imaan doontaa hadii Ilaahay start control panel ka imaaday sida caadiinka loo yaqaano start control panel ka timaaday meeshana timaaday oo caadiinka badanaa loo yaqaano kale marka meeshan timaadid waxa rabnaa inaan Windows update ka tagno si luqada u soo kordhino so si luqada u soo kordhino waxa tigi doonaa hadii Ilaahay system and security on click hal mar aad ku siin doontaa hadii Ilaahay idmo marka meeshan timaadid Windows update hadan tigi doontaa Windows update hadana soo dhahay meeshii hore uu ku keenay oo markii update aad qortay uu ku keenay hadii aad update aad qortid uu ku keenay alxamdulillah hadii update aad qortid update uu ka akhrisan waayo oo laqad u duwan yahay midalan ayadana control panel-ka kaliya start dhigi doonta control panel-ka imaan doonta marka control panel-ka timaadid system and security ka imaan doonta system and security marka timaad meeshan uu ku keeni doona Windows update dhigi doonta hadii Ilaahay Windows update marka aad meeshan uu ku keeni doona ana had sababtu meeshan uu yahay 35 important waxa yahay sababtoo ah waxa iyalo maxaa lahaa just like option qayta la awooday hada oo waxaan doonad gareynaa ilaano laakiin adim caadiin 47 inuu ku keenay wax kale inuu ku keenay laga yaabaa laakiin wax walba uu ku keeno kaliya ay doontaa tiradu ku keeno dhib ma lahan doonto macna ma lahan doonto so once akili soo dhayd bogan uu go'aan doona intaana option ku keeno doona ama ka badan ama ka yar laakiin adiga wax aad rabtid oo inaad aad soo kordhisid waxa anaga rabno waan qod inaan ku soo kordhin so meeshan imaan doona ana hadda 3 luqad ku kordhin karaa Arabic, Bulgarian, Chinese kale Croatian, Czech, whatever Danish luqada rabtid aad ku soo kordhin kartaa computerka so hadii Ilaahay si luqada uu soo kordhisid qoraalka ahaan kaliya ku siista highlight ku saarmay laakiin si okay u leeyahay oo highlight sax ah u saaratid boxka hal mar check siin doonta hadii Ilaahay Danish oo kale hadaan dhahay luqada aad rabtid inaad soo kordhisid ama wax walba aad rabtid computerka in update uu sameeyay oo ku soo kordhisid
kaligaa siin doona laakiin hadda shaqada waxay tahay inaan update oo luqada ku sameeyna bas inaan wax kale soo kordhina maaha so one kaliga hal mar siin doonta marka one kaliga hal mar siisid highlight kan ku saarmi doona box kan uu saxmi doona so hoos fiirin doonta hadii ilaahay idmo so donation si hal shay kamid ah update aan hadda oo saartay maxaa lahaa highlight so okay ay doonta marka okay dhayd meeshaan uu keenay doona hadii ilaahay idmo then marka meeshaan keeno waxa u baahan tahay kaliya install dahdid oo waxa la download gareysto yani install gareysto hadii ilaahay one is install dahdid waqti yar oo qaadan doona hadii ilaahay laakiin waa sameyn kartaa insha Allah waqti uu qaadan doona kadib markuu waqti qaatana automatically isku dhamaan doona luqadii markaa way ku soo gashay camera laakiin wali active ma ko waxa active ku ah luqadii kale ee aad rabtay inaad iska bedeshid so si active uga dhigan kartaa waa iska xiri doontaa kan hadii dib oo laaban meesha arman wanigana laakiin waa soo bilaabeen waa iska xiri karnaa kan wixii ku yaab salaha waay dan markuu desktop-ka hadana aad joogtid mar labaad hoos tagi doontaa start-iga tagi doontaa kadib control panel-ka ku soo laaban doontaa markii control panel-ka ku soo laabatid markaan system and security ma tagi doonto hadii ilaahay idmo waxa imaan doontaa clock language and region meesha ku qoran tahay imaan doonta calaamadan oo globe-ka iyo saacada meesha ku sawiran tahay imaan doonta hal mar click ku siin doonta hadii ilaahay idmo marka hal mar click meesha ku siisid meeshaan ku geeyay doona so markuu meeshaan ku keeno waxa laga yaabaa change display language inuu ku soo qori waayo nasiib darro oo luqad kale ay isticmaalaysid laakiin option-ka labaad waaye waa u fahmi doontaa kulli ama Google aad dhigi doontaa luqadda aad wadanka aad joogtid waa soo bedelan doontaa oo hadalkaas hadal u eg oo change display language waa keenid waa isku day doontaa inaad soo heshid so intaas kaliya waaye then ama laba sadar kale yani labada option-ka hooseeyo hadalka labaad whatever adi salaam marka raayid waa fahmi doontaa so change display language aad dhehaysaa change display language marka dhahdid bogaan oo qeyn doona ilaahay marka keyboard-ka meesha waxa ka bedeli kartaa direct luqadda keyboard-ka laakiin kan keyboard-ka hoos markasta ka bedeli kartaa hadii kale luqadda caadiga ah display language-ka waxa la dhahaa luqadan kamirka ku shaqeynaa waxaan geesan ku qorqoran iyo ogeysiisida kamirka uu ku keenayo luqadda uu ku keenayo kamirka luqadda uu ku dhaqaaqay anyway so kaliya siin doonto aan hada Italian iso galay Italian-ka Swedish-ka oo iso socdaa maaha whatever luqadda arabtid inay ku maxaa la ku soo kordhisid oo soo download gareysatay oo update ku soo sameysay list-kan ay ku soo gashay list-kan markay ku soo gashay hal kaliya siin doonta luqadii okay kaliya doonta kadib marka luqadda okay ku dhahdid apply ay doonta kadib okay ay doonta just like waqti adag maaha waqti yar ay u baahan tahay marka okay dhahdid kadibna automatically luqadii qabsan doonta laakiin camera-ka ka codsan doona mumkin marar qaar ka codsan waayo dib u dhigto laakiin ka codsan doona camera-ka inaad damisid oo soo daartid ama restart ku sameysid si uu aqbalo maxaa la update-ka ku soo kordhisay then restart ku sameyn doonta hadii ilaahay waa damin doonta automatically waa soo daari doonta marka soo daartid si automatically waxa uu soo qabsan doona oo uu keeni doona luqadii cusbeed ee ku xirtay hadii ilaahay luqadaas hadana mar kale ku shaqeysan doonta si mar kale isaga bedeshid luqadaasna isla wadadii hadda ma soo mari doonta maxaa la control panel-ka imaan doonta globe-kana imaan doonta kadib change display language ay doonta so luqadda hadana meeshaan ku jirta hore ugu guurto isla meeshii waa soo bixin doonta okay aydan ku dhigi doonta apply dhigi doonta kadib okay dhigi doonta waa damin doonta kamirka hadana waa soo daari doonta marka aad damisid soo daartid automatically hadana luqadii ku soo maxaa la ku apply gareysay iyo ku shaqeyn doona hadii ilaahay idmo I hope you understand waqtigeena qaaliga ah ku maasantiin mar kale waxaan rajaynaynaa ka wada shaqeyno horumarkeena iyo horumarka luqadeena waana soo weydin kartaan wax walba su'aal aad qabtaan maxaa la hoos qaybta committee-ga noogu soo qori kartaan qaybta committee-ga noogu soo qori kartaan hadii kale si khaas ah idan email-keena hoos ku qoran yahay sidoo kale waa kan halkan ama email-kan hadda rabtid gmail-ka igarsame@gmail.com hadda rabtid email-kana si private ah noogu soo weydiin doontaan wixii su'aalaha qabtaan waxaan rajeynaynaa sida uu dhaqsanaynaa wax xalin wax walba problem ah qabtaan wada shaqeyn waan waqtigeena qaaliga ah ku maasantiin 100% hope you subscribe us thanks a lot